Ergeyga Gaarka ee Qaramada Midoobay Uqaabilsan Soomaaliya James Suwan ayaa sheegay in waqtigeeda oo lagu soo gabagabeeyay hannaanka doorashada Soomaaliya muhiim tahay dalka. Xilli ay muuqatay in dib u dhacaysa waqtigeedu doorashada ayaa heshiiskii la gaaray 27-kii bishii May waxa lagu gaamiyay inay ku dhacdo 6 maalmood gudahood, waxaana iyadoo hadda ay baxday bil kadib muuqatay inaysan taasi suuragal ahayn iyo si ku dhisan heshiis haysta dhammaan taageerada shacabka Soomaaliyeed. Waa muhiim xaqiiqdii wax ka qabashada ahmiyadda dalku u baahan yahay ee dadka looga faa'iideynayo, ayuu sheegay James Zuma wakaaladda wararka ee Andola, isagoo ku sugan magaalada Kale oo ku yaala oo kaga qaybgalaya madasha diblomaasiyadeed. Tani waa daqiiqad muhiim ah, ayuu yiri madaxa howlgalka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. James waxa uu ammaanay dadaalada la xiriira ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rable oo bishii Abriil si rasmi ah u wareegay maamulka doorashada iyo amnigeeda. Aadayaan ugu qanacsanahay lixdii toddobaad ee tigay uu ra'iisul wasaare Rable hogaaminayay wadahadallada dhaba madaxda dowlad goboleedyada oo heshiis doorasho isku raacay 27-kii bishii May, kaasi oo degdeg loogu hirgelinayo, waxaana si firfircoon u taageeraynaa fulinta, ayuu yiri. Mar kale Suseen ayaa sheegay saaxiibo badan oo caalamiya ay si aad ugu hadanaynayaan arrimaha Soomaaliya, isla markaasina ay Turkigu ka yihiin kuwa ugu muuqda. Waxay ku lug leedahay taageerada qaybta amniga, waxay ku lug leeyihiin dhaqdhaqaaqyada arrimaha bini'aadamnimo. Turkigu sidoo kale waxay kaalin ka qaadanaysaa xiriirka dhinacyada aan dowliga ahayn, uu yiri. Waxaa jira caqabada amni oo weli taagan, gaar ahaan cawaaqibka joogtada ee Al-Shabaab ee dalka, waxaana sii dheeraanaya baahiyaha bini'aadamnimo ee dalka ka jira. Suseen ayaa sheegay booqashooyin ay dhowaan xubno ka tirsan beesha caalamka ku tageen maamulka goboleedyada dalka ay qayb ka tahay isku day lagu xoojinayo dardargelinta lagu qabanayo doorashada si aan looga gaabin. Xamsad Alxa, wararka telefishinka madaxa banaan Star. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.